السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت شرفت لما كسو توكتان سو دواد وحرب هالكان إنا نكرو وداغو إن مقال هذا دوان براها برشتة لسو قلي كاسو موچنجي إن شرما ودبو هلي جنرال كيسي يولي بحوك هلا أو فربطان أو عرما هسيكو قيدا من بندوين هالكان إنا عمكو فلانقين هدي أبير هادو هدي أكو عصب تاها جنرال كا سبسكرايب سارو لايك غري مقال كا سيو سيبا هداد بدان وغارو een sida aan la wada soconay ama aan wada ognahay ninkastana uu ogyahay baraha bulshadana isticmaalo een waxa khilaaf u dhaxeeyay Sharma Boy iyo Dahir Cali Sow waliba khilaafkaasi oo xilli yar horreysay bilowday een xilli uu Sharma uu joogay magaalada Muqdisho een safan garwa labadooda dhaxmaray yaa waxa ay sababtay in maaha dagaalka uu sii xoogaysto een dad badan oo waxa iska maan gaab ahayn ee mataqanay ficil iyo xeelo far badan ay ka muujeen dhinaca noodan een wiliba taasi oo kulli la oga qaabkii mataqanay uu aha inkastoo daahir uu gardarnaayo uu ku xad gudbay maxaa Sharma een laakiin marka dhanka la eega Sharma asalftiisa maadaama ninkani uu social media kaga sii horeeyay in badan uu ku sii jiray in loo baahna isaga xataa inuu xal kale uu raadiyo laakiin uusan raadin mataqanay aad wixii loo bombooriyey weliba bomboonintaas ay inta badan youtuberada ee qeyb weyn ay ka qaateen wixiina uu sii dheerdheeraaday ilaa markii dambe uu muxuu ahaa Sharma uu ka tegay magaalada Muqdisho uuna aaday Garoowe in halkaas oo uu dholotus uu ka sameeyey la wada ogaa oo haddana Daahir aad uga sii xanaaqay kadibna uu raadiyey sidii uu ka heli lahaa jalankiisa gacantana uu ku dhigay balse xaaladu markii halkaasi ay maraysay habeenkii uu gacanta uu ku dhigay haddii dib aan u noqono waa kiis la subaxiiba Sharma uu shilka gaari uu galay ilaahay u boogadhayo kulli hadda waa fiican yahay isaga gabadh dhimatay ilaahay u naxariisto gabarna ku dhimatay isaga iyo in kalena ku dhaawacmeen kadibna xabsi uu sida ay ahayd uu ku galay muddana uu xirnaa inta xabsiga uu ku jirayna waxyaab fara badan ay soo baxayeen baraha bulshada waxyaab badan dadka isla wadaagayeen waxaasoo dhan mataqanaa waan la soconnay oo halkan yaan markasta idinku soo gudbinaynay inkastoo oo dad badan arrintan ay si dhab ah uga hadleen dadna aysan mataqanay aad uga hadlin kulli anagu waxaan ku jirnay dadkii inta badan sida weyn uga hadlay arrintan iyada ah dhaleecayeyna oo labada dhinacba oo niri dagaal baraha bulshada xilligan ma fiicno iyo hala dajiyey xaaladda qaab qabiilya loo adeegsanin iyo wax lamid ah balse Daahir Cali Sow ayaa caawa waxa uu sameeyay gabanimo leh kadib markii YouTube-ki uu gacanta uu ku hayay uu dib ugu celiyay Sharma Boy. Dad badan ba waxay lahaayeen YouTube-ka Daahir uu gacanta uu ku hayo dib dambe uguma noqonayo Sharma oo sidaa iyada ayuu ku tagay. Balse Daahir hore buu u sheegay oo uu yiri YouTube-kan lacag intaas dhanba ku jirta markii aan hayay waana hayaa waxaana ku wareejinayaa oo keliya markii aan helo inanka iska lahaa ee Sharma markii la soo daayo. Ti eedaheedna mataqanaa waa uu sameeyey wuxuuna makhaati gashtay ummadda Soomaaliyeed uu yiri makhaati iga ahaada maadaama markii hore aniga aan idin makhaati geliya uu yiri makhaayadii Sharma ayaan ka soo hadlay maantana waa idin makhaati gelinayaa in aad goob joog aad ka ahaataan oad aragtaan qaabka aan ugu wareejiyey Sharma laftiisii oo hadlay baa mataqanaa aad ugu mahad celiyey weli Sharma keli ma ahayn isaga iyo saaxiibkiisii jarnalka u hayay ee Daahir darajo inanka la dhahayay labaduba aad bay mataqanay ugu mahadceliyeen mataqanay weliba Daahir wuxuu sii raaciyey in inanka lasoo dhaweeyo meel kasta oo ku sugan yahay hadday noqoto Muqdisho iyo hadday Cadaada noqoto hadday Garoowe noqoto iyo hadday meel kale noqoto Soomaaliya ay joogtaba in lasoo dhaweeyo taasi oo weliba u ogol lahaa markii hadday isku dhaca uu jiray in colaad fara badan mataqanay la abuuray in colaad fara badan la abuuray haddana uu doonay in uu dib u dajiyo arrinta iyadaheed wixii colaadii la sameeyey inankana uu inan yar oo da'yar oo hadda mustaqbal leh uu yahay in uu tusiyo in inankan uusan wax dambi ah ka bilaabat maanta inuusan lahayn una bulshadiisa uu ka mid yahay uuna iska wata raabkiisa iyo dhalinyaradii uu u heesayay Sharma waan ognahay waa inan yar oo hadda soo baxay aad u da'yar weliba Ilaahay wuxuu siiyey cod hallaasi ah weliba wuxuu ku darsaday in uu aad u soo jiita dhalinyarada aad u soo jiita dhalinyarada waxaad dareemi kartaa hadal hiintiisa keliya markii maanta keliya uu hadlo hadal uu yiraahdo in markiiba saameyn aad u weyn mataqana in ay yeelanayso oo dadka ay isweydiinayaan oo dhahayaan war inaan kani muxuu ahaa
تاسين واه هيبد إله وسيء وي هيبد إله وسيء وي قفك هيبد إله واسيا مركن بسيبو أديك سنننا ده حاجة دنتو الأذية لنا ما كلو الأذية لكن هيبد وإله هيبد وسيء أي متقن أي نقطة مركا أرنتني أي هذا وحي إيمانسة كدب مركي داهر يو إن هذانا أنت شرم وحرنا دجال كده حدا عي أما بق إن حاجة أفك أي كم رومان ولي بهن جباد أي هود إسكو مريان دبر يهات إن نعيمة شكر هي داهر مركا تاسي يا إذا لفت إذا متقن أي حالات كلا أورتي ولا لها ولد ما دام هذانا أرنتني إذا هي أورنتها بندع كرتها أما مسورة قلمي إن قندن تاع إن شرم بوي دبلو أليو جنرال كيسة بس أرنتني مركي عهو وسميلي يا وحى إنه قط وح آد برشة الصماليات ولا يابان آد أسلوين لأن السوقي وضد بطن أو أرمان دون تللي السوقيين الحين ظاهر هجد هجد مالين دب وعين دونا جنرال مرك جنرال كعهو سافي دبلو أليو سي يقدران بكيري كران وربه سو واحد وقت أه أنو كيسين ولي بقى داهر وحا أسير رعي ويري وانما يهو لان يربينو نهي انك سوانا اي نكوين هاي بل سوا حوانا كالقاري و داد هدي حالاد عدك سلا صوماري بينو نهيني حدنا انا سعفينو وانا وحا لغو باهن يقفك انك الرقع اح ماركي متقناي قف او قلو اما او قف او خلطن ان ارنتا اياد اه او رهالي قلين ان او قبحشو لواد ان انا اركيني او رهالي قلين بي متقناي قبحيين وين قاتين وانا سيد وانا الى دوني in baan man ka hadalnay niri youtube-yada kuma fiicno in ma taqaan la isku aflagaadeeyo in la isku afdhaaf kuma fiicno ay waxa ay ku wanaagsan yihiin in si wanaagsan la isku shaqeeyo oo muxuu aha si walaaltinimo ku jirto iyo kalgacayl ku jiro in la wada shaqeeyo balse meesha markay timaada cadaabad iyo yahay hebelay in arintu ay aad ay u qaraaranayso dad waxaan arkay youtuber ah oo arintii sharma ay dhamaatay ee la ogaa dib hadda ma taqaan ka bunbunanayo oo inta arintii ay socotayna aan ka hadlin oo ka aamusna marka dadkaasi waxa dareemi kartaa in iyaga laftooda ay doonayeen in jeneralka uu daahir gacantiisa inuu ku sii jiro inay doonayeen maadaama hadda markii arintan bilaaw ahayd annaga aan ka dhidhinaynay iyagu ay ka aamusnaayeen marka kulli waxay noqotaa ala kulli xaal hadda arintii way dhamaatay waa la soo gabagabeeyay inankaana waa la sii daayay jeneralkina gacantiisa ayuu dib ugu noqday oo si wada jir ah isaga iyo ninka u hayaybo loola hadlay loona raali geliyay marka Soomaali weyn waxa uu sheegay arintaasi in ay soo gabagabowday mar dambana ayse soo noqonin hadii Ilaahay u yiraahdo dawada intaas ku soo koobay barnaamijkan isaga ee aan ku dulmarinay ama aan ku eegaynay xaaladda jaalka Sharma Boy intan barnaamijkan kan ku kulmayno hadii ay bayno waxa idin kaga tagaya sidaas iyo nabadiin.